waxaan wanaagsan daawad yahay halkan waa page-ka Facebook-ga ee Ogaal TV. waxaan u eegi doonaa warbixin kooban oo khuseysa xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho oo sii xumaanaysa. Madaxda dowladda Soomaaliyeena digniina ayaa dirayaan, halka Ra'iisul Wasaare Xamsan uu qiray in inta badan degmooyinka Muqdisho xaaladda ammaan darteed aan lagu noolaan karin. Fadlan marka hore daawadaha dadku cusubta beejkan ka mid noqo saaxiibada ku xiran ee halkan ka hela warbixinada iyo muuqaalada kale xasaasiga maalinlaha aan ku bahino. Aragtidiina halka oo noogu reeba muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laakiin waa inoo muhiim haatan ku soo dhawaada warbixintaas oo dhameystiran. Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho uga qayb galay munaasabad ee beesha mudulood ku taageeraysa xukuumaddiisa ayaa ka hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan tan magaalada Muqdisho. waxa uuna qiray in degmooyin badan oo ka mid a gobolka Banaadir looga soo qaxay amni xumo awgeeda, isla markaasna inta badan dadweynaha Muqdisho ay iskugu yimaadeen degmooyin kooban oo ku teesan jiidka Wadnaha iyo Makaal Mukarama, taas oo sababtay in degmooyinka kale ee magaaladu ay firaaqo noqdaan. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu sheegay in amniga uu yahay muhiimadda koowaad ee qof kasta oo Soomaaliya. waxa uuna sheegay in ciidamo oo keliya ay sugi karin amniga caasimadda, balse looga baahan yahay in dadweynaha Muqdisho oo gabdhuhu ku jiraan inay ka qayb qaataan sugidda nabadgelyada, ilaa la gaaro in gabdhaha Soomaaliyeed cadowga guryaha ka saaraan, in aan nabad la helaynin, ayuu sheegay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. dadka Soomaaliyeed ayuuna sidoo kale xusay inay og yihiin in cadowga guryaha ay ku jiraan, waxa uuna ku tartansiiyey in ay guryaha ka soo saaraan. guri waa uu ku jiraa haddaan dhaho dowladdu waa ay ka soo saaraysa, laakiin gurigaagu xurmad buu leeyahay, adoo sharaf lahaa dhex degan cadowga kuu dhex jiifa. adi uunba og askariga markaa baahidaan u qabno waxaan uga baahi badannahay gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh, oo iimaan leh, oo waddan rabta, oo dal jecel, oo tiraada cadowgii halkan ayuu ku jiraa. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaana sidoo kale sheegay in cadowgan in loo midoobo ma ahane in aysan cid keligeeda waxba ka qaban karin, shacabka Muqdisho ayuuna ka codsaday in loo midoobo sidii cadowgaas dalka looga saari lahaa. culimadu waa inay hadlaan oo ay bulshadu la hadlaan, ganacsataduna waa inay diyaar garoobaan oo cadowgaasi in la iska qabto loo diyaar garoobo. gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta lehna waa inay diyaar garoobaan oo ay dagaal u diyaar garoobaan dalka si loo xoreeyo. dhalinyaradu waa inay u diyaar garoowdo. askariga Soomaaliga ah ee dagaalamaya waa inuu ogaado taageero in uu bulshadiisa ka helayo, ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Dan Qaran Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha ayaana sidoo kale sheegay in isbeddel lagu sameynayo garsoorka Soomaaliya oo in badan ay ka cawdaan bulshada cadaaladda u doonata maxkamadaha dalka. waxa uuna xusay qofka dowladdu ay u aragto inuusan meesha ku habooneyn in la beddelayo, waxa uuna shacabka ugu baaqay in aanan la soo raacin oo aan loo soo hiilin qofka la beddelo, waa siduu hadalku u dhigay Xamse Cabdi Barre. si kastaba, hadalka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay laga deerinayo xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, oo ay isku biirsatay burcad hubeysan oo dadka dhac u geysanaya, ciyaal weeraro iyo falalka la xiriira dilalka iyo qaraxyada ay kooxda Al-Shabaab ka fulinayso gudaha magaalada Muqdisho. hase yeeshee, lama ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyeen howlgallo ay arrimahaasi uga hortegayaan, waxaana haatan lagu guuleystay yareynta ciyaal weerarada dhibaatooyinkii ay geysan jireen. sidoo kalena waxaa iminka lala tacaalayaa oo inta badan wax laga qabtay falalka burcadda ee dhaca uga geystaan degmooyin ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. gudahana daawadayaal, wanaagaynta warbixintan kooban oo aanu ku faaqideyna xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo hadalka uu ka yiri Ra'iisul Wasaare Xamse, beeshka Ogaal TV ayaad si toos ah kaga daawanayseen. fadlan daawade haddaad ku cusub tahay qaybka noqo saaxiibada ku xiran beejkan, aragtidiina halka oosan noogu reeba. waanu ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.